munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo oo ay soo qaban qaabisay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta magaalada Baydhabo ayaa waxa uu jeedada ahayd sidii Baashan oo ka mid ah beelaha degan gobolka Bay ay waxa la qaybsan lahayd beelaha kale ee Soomaaliyeed iyadoona maanta Baasha ay sameysatay ugaas cusub munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada odayaasha dhaqanka iyo waliba culimada diinka ahlus sunna wal jamaaca kulanka oo lagu caleemasaariyay maxmed kariin maxmed iftiin oo ka mid ah ugaasyada soomaaliyeed ayaa maanta loo caleemasaaray mid ka mid ah beelaha dega magaalada Baydhabo waxa ugu horan goobta ka hadlay ka soo qaybgalayaasha oo isugu jiray odayaal iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Baydhabo xafladdan caleemasaarka maxmed kariin maxamed iftiin xaqiiqdii aan ka farahsanna waan helaha boonayd yaa la waali bi'idni illahi ta'ala una hadii una anna odayaasha koonfur galbeed ee Soomaaliya maamulkii hadda inta la ka dhisi dabaalshay goboladan eeda han dhawaayaan waana lan haney la shaqeey xaqiiqdii shaqaaqo badan iyo dhib haney la mari dhamaado oo wadaan ka dare uga sortay wiin aan ka saari alleekii la qaada walaal sheegaa kulo wal ulsu wal fudus ma ah runtii aad u soo dhaweeyna waa u hanbaliyeena malaaqa waana lana malaaq lagu guuleysada ilaah ko weel insha Allah een farxad iyo reereen iyo damaashada ningata inuu naga qayb galna geeka kama maamul degmo ahaan munaasabadan caleemasaarka malaaq een Cabdikariim Maxamed Iftiin malaaq mudiyo oo ah runtii una er korna way han surmay badbaadada guud ahaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ka dhaqan deegaankan ee leeraa koonfur galbeed qaasatan deegaanadan Baydhabo iyo Agaarshe gabagabadii ugaaska cusub ee Baashan kamid ah beelaha Soomaaliyeed Maxamed Kariin Madiftiin ayaa goobta ka hadlay isagoona balan qaaday in Baasha ayaheeda uu ka talin doono ma ilaaha marka halka liin dhiib hel ulso horta marka hor ilaahay in fudusay ana lay ma inta hel saaran oo dhan baan lahayn fudusay ee may taawiyay qofka bin aadanka markii li leey malaaga la koodoorday masuulka calee masaar li hariiri way adoon isu shaqeeya ee jinn shacabka doorti li geeyay edeegi aanu bakoorad galantay in ka hayo oo kale aha shacabkan in edeegan may geey kortinka balan qaaday oo ilaahay no warsaday in cadaaladana tolka doorti beeladtiida aan ka shaqeeyo si kastaba ha ahaatee ugaaska ayaa waxa uu noqonaya ugaaskii u dambeeyay oo mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta gobolka Bay ku caleemsaaran magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bay Muhiuddin Xusni Universal TV Baydhabo.